wargeyska The Standard maxamuud baan ka codsanaynaa inuu shaashada noo soo saaro bogiisa koowaad ee madaxweynaha waddankani kenya ayaa waxa uu leeyahay laleeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka waddankani kenya talow maxaa u xigi doona William Samoei Ruto tallaabada uu qaadan karo maxay tahay muxuu samayn karaa halkan mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna ka muuqda hoos waxaa ka muuqda raggii xilalka waayey ee saaxiibadii ahaa ee garbihiisa ahaa qaybta kore wargeysku wuxuu kaga hadlayaa madaxda galbeedka dalka ayaa ka muuqda iyaganoo Raila Odinga uu ka mid yahay Musalia Mudavadi Moses Wetangula Raila Omolo Odinga Wycliffe Oparanya iyo Eugene Wamalwa oo iyaguna si weyn ugu dagaalamaya inay xuquuqda galbeedka waddankani kenya ay dhiciyaan oo ay soo dhiciyaan siyaasaddan ay meel uga soo wada jedsadaan qowmiyadda baluuyada loo yaqaano waayahay William Ruto Cabdiqaadir waa ujeedaa ninkan waa la haystaa rafaad badan ayuu soo maray toddobaadyadii u dambeeyay ama bilihii lasoo dhaafayba waxaa weeye isagoon baa la dhibaateynhayay oo hadba meel baa laga jarahayay hadda horta waxaa xusid mudan inaan xaqiijino magac markii laga tago iyo in shacabka kenya ay soo doorteen maanta uusan wax xilo oo uu ninkani haya ama waddanka ka haya aysan jirin ha yaraata ha badnaatee sababtu waxay tahay horay arrimaha shaqooyinka qandaraasyada iyo waxaabihii la midka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa uu bixin jiray Fred Matiang'i loogu wareejiyey qaybtii hadda u dambeysay oo arrimaha shaqaalaysiinta iyo shaqo ka bixinta iyo waxaabaha la midka kinwa oo ah madaxa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ayaa isagana maalintii daraad ahayd galabtii madaxweynuhu saxiix uu saxiixay oo dekreto uu soo saaray ugu wareejiyey sidaas macnaheedu waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka waddankani kenya wax xilo uu hayo ma jiro iyo mas-uuliyad aha marka laga tago inay shacabku soo doorteen madaxweyne ku-xigeenka magacaasa hadda u jooga keli ah halkaa marka aan fiirino horeyna garbihiisii loo wada saaray oo raggii gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sanadka waa la bixiyey madaxii aqlabiyadda aqalka sanadka waa la bixiyey ninkii nidaamka u qaabilsanaa xisbiga jubilee aqalka sanadka la bixiyey kii baarlamaanka u qaabilsanaa la bixiyey lagu kala tag meeshii waxaa weeye ninkan garbihiisii la wada gur wargeysku saaka marka wuxuu leeyahay maxaa u xigi doona Ruto miyuu isdhiibay mise xeelad ayuu maagan yahay marka aan fiirino marka isdhihi karaa aamusnaantan ree uhuru aan idhaahdee ree Ruto ay aamuseen waa Ruto iyo tiimkiisa oo qolada tangatanga loo yaqaano ama isugu yeera dhinaca garabka jubilee dhinaca taageera madaxweyne ku-xigeenka iyagoo guluf iyo hadallo badan wada ayaanta way aamuseen waxaabii horo dhan way joojiyeen ninkii murkumeena aada u hadli jiray xilkii laga qaado la aamus waxaan dhihi karaa marka aamuskan su-aasha wargeysku isweydiinaya ma xeelad siyaasadeed bay soo wataan mise afkii baa jiquna gabay oo nimankani waa isdhiibeen maxaan lagu fasiri karaaba talo maxaan ku maqnayn karaa markaa eegtid qaabka hadda madaxweynaha ku-xigeenka uu ku jiro oo ah qaab inuusan wax xilahaynin inkastuu yahay uu ku yimid doorasho uu ku yimid oo dadweynaha kenyaanka ay soo doorteen oo uusan ahayn qof xilka laga qaadi kara inta motion laga geeyey waxaa la dhihi karaa runtii waa xaalad murjinaysa siyaasadda guud ee waddanka qaabka ay u socoto dadka kenyaanka waa u jeedaan qaabka wax u socdaana ah in cid walba oo isku daydaa inay difaacda madaxweyne ku-xigeenka ama ka hadasho waxyaaba xasaasi ah in hore lagala tegayo waxaan dhihi karnaa laakiin wuxuu u laalmusan yahay lama dhihi karo keliya waa isdhiibeen lama dhihi karo laakiin dabcan waxaa muuqatay in xaaladoodu ay cakran tahay rag fara badan oo garba isagu ahaa ay meesha ka baxeen inuu isaga laftii ku fikirayo un dadaallo kale iyo waxyaabo kale oo uu sameeyo oo back up u noqon kara laakiin waxaa muuqata hadda oo sida aan u jeedno markaa dadka fiirisid dadweynaha ra'yigood markaa fiirisid qaab xataa uusan ahayn oo markii hore aysan u arkaynin madaxweyne ku-xigeenka hadda inay u arkaan inay hadda u arkaan inuu yahay qof waddanka hogaamin kara ama inuu doorasho toosa haddii la galo qof ay dadweynaha u wada codayn karaan oo u arkaan shaqsi runtii wax weyn qaban kara marka dagaalka ay la galeen kooxda taageersan madaxweynaha iyo madaxweynaha laftiisa dagaalka ay la galeen madaxweyne ku-xigeenka isaga laftii xataa waxay ka dhigtay in waxyaabo badan oo marka hore dadka ka aaminsanaayeen inuusan hadda uu sidii hore uu la mid ahayn oo hadda ay leeyihiin haddii doorasho saxa ay noqoto
wala dooran kara oo wuxuu noqon kara mid iyaga laftooda ka cod badiya een waxa kale oo la dhigi kara dhanka een xisbiga Jubilee qaybta xilalka laga qaaday iyo waliba dhanka Raila qolada ka soo leexata hada waxa ugu badan uu sugay inay ku waayeen cid walba oo dhanka wax ka soo waysa inay dhinciisa ku soo dhici doonto marka inta hawlahan ay socdaan een isbeddelada ay socdaan dabcan waxay u muuqataa inuu aamusnaan doono tan iyo inta hawlaha ay ka hagaagayaan marka siyaasiyiinta qaybtan wax ka soo waayay inay isaga dhankiisa soo aadaan taa isaga marka uu noqon karta fursad weyn uu noqon karta laakiinse hadda hadal badan uma yaalo sababtoo ah dadkii ugu muhiimsanaa ee garbihiisa ahaa xilalka waa laga wada qaaday waxa kale oo la dhigi karaa iyada lafteeda dhibaatadan hadda corona ay jirto waxay isaga laftii ku keentay gaab weyn sababtoo waxyaabaha ugu badan ee lagaga faa'iideysta waa shirarka aan la qabanayn wax shira lama qaban karo isu imaatan ma jiro taa waxay dhaawacda marka in uu isaga laftii olola galo in siyaasiyiinta la fikirka ah inuu mideeyo oo aragtidiisa uu ka dhaadhiciyo taa lafteeda waxay keentay inay meesha ka baxdo marka waxaan dhigi karnaa marka hawshan ay dhamaato ama dhinacay u badato furfurnaanta waddankana dib u soo laabato wuxuu samayn karaa dhaqdhaqaaq isaga oo markaa muujin kara cududdiisa iyo awooddiisa waayahay waxaan maxamuud ka codsanayaa boga lixaad ee wargeyska The Standard oo arrintaasi ama sheekadaasi uu si faahfaahsan uga hadlayo in uu bal nala wadaago isagana oo anaga aan bulshada si aan ula wadaagno waxaa jirta in arrintaasi wargeysku uu leeyahay ama uu ka hadlayo in aysan wax saameyn oo badan ku yeelanin saaxiibadii ee madaxweyne ku-xigeenka waddankana Kenya arrinta la xiriirta isku shaandhaynta iyo xilalka laga qaaday iyo inay meesha ka baxeen markii laga reebo haddana dhinaca istaraatiijiyad iyo qorshayaal inay leeyihiin lana sugayo in ay toddobaadyada soo socda isbedelo la iman doonaan sida wargeyska The Standard ee bogiisan lixaad ama shaashada idinka muuqda uu ku sheegayo sidoo kaleta waxaa jira in isbedelku uusan wax dhiba ku keenin isku xirnaantii xildhibaanada ama qaybta siyaasiyiinta taageersan madaxweyne ku-xigeenka oo waxaa la leeyahay midnimo iyo cadaawadii madaxweynaha waddankani Kenya iyo tiimkiisu ay awuureen iyo raggii xilalka laga qaaday cadaawad iyo in ay madaxweyne ku-xigeenka dhankiisa sii jirsadaan unbay arrintaasi keentay marka guud ahaan arrimahaas waxaa la leeyahay isku xirnaan way u keentay horta ree William Ruto iyo tiimkiisa sidoo kaleeto waxaa la leeyahay in ay saameyn ballaaran ku yeelato xubno badan oo muhiima ay waayeen guddiyada aqalka baarlamaanka iyo sanadka labadaba inay xilal horle ka waayi doonaan waa waxyaabaha wargeyska The Standard uu ka hadlayo sidoo kaleeto isbedelku waxa ay sheegeen in uusan in ay kulmaan kulamo kala duwan oo qarsoodi ay yeeshaan danahooda iyo aayahooda mustaqbalkana ay ka tashadaan xudxudasho ay ka sameeyaan axsaabta kaleeto waddanka dhexdiisa iyo xitaa gudaha xisbigooda iyo guud ahaan siyaasiyiinta kaleeto waddankana Kenya arrimahaas ayaa hadda ku hawlan yihiin ayaa la leeyahay waxaa jira laba garab laftood inay u kala qaybsan yihiin sida wargeyska The Standard uu sheegayo labada garab oo ah tiim inay ku waaninayaan madaxweyne ku-xigeenka doorashadan inuu tanaasulo shib uu dhaho uusan ka hadlin doorashada 2007 halkaas uu isagu u tartamo haddana uu matalan uu dhaho oo kaleeto Mudavadi Tosha oo uu galbeedka waddankani Kenya uu taageero oo Mudavadi uu taageero halkaan ay ka timaado in isbahaysi weyn oo Mudavadi oo ah nin quyarso cooda siyaasina ah ee saameyn badanna ku leh waddanka markii la fiiriyo oo xilal kala duwana waddanka ka soo qabtay in la leeyahay isaga ayay hadda isugu dhow yihiin inkasta oo ayna la ogeyn halka ay siyaasadda u biyashuban doonto laakiin xaqiiqo waxa ugu weyne hadda ka socda waddankani Kenya inay tahay kala qaybsanaan iyo isqaybin axsaabta kala duwan ee waddanka iyo in midba midka kale uu doonayo in uu hebel isaga soo raaco hebelle isaga soo raaco cududda xisbi kasta iyo nin kasta oo siyaasadda saameyn ku leh qoomiyaddiisa ama gobolkiisa uu ku matalana ay socoto waxaa jirta in galbeedka dalka oo kaleeto rag laga shukaansanayo kambani rag baa laga shukaansanayaa central ama gobolka dhexe waddanka sidoo kaleeto dad baa laga shukaansanaya marka gobolka xeebta sidoo kaleeto waxaa socda marka kala xudxudasho axsaabta iyo siyaasiyiinta magaca leh cidda ay raacdo iyo nimba ninka uu ku guuleysto iyo nimba ninka uu meel saarana waa la arki doonaa laakiin ninka la yidhaahdo William Ruto dadaal buu ku jiraa xoogan waxaana dad badan oo arrimaha siyaasadda waddankan Kenya falanqeeyleeyihiin aamuska Ruto wax badan ayuu daaran yahay ha laga warsugo laakiin Uhuru Kenyatta ayaa isaga laftiisu shaqo xoogga wada hayaadood horta warrinta hadda madaxweyne ku-xigeenka waxaa muuqata in badan in aamusnaantiisu ay noqotay wax khatara ay noqotay aamusnaanta inay u muuqatay inuu wax weyn la aamusan yahay
لكن waxa la sidii kara hadda dabcan markii corona ha iyo xaaladan laga baxo waxa muuqan waxa laga yaabaa inuu talaabooyin qaado inuu gaaro baxo ila maadaama hadda xisbiga jubuli isugu guud uga tirsana saaxiibadiisana xilka laga qaaday inuu gaaro uga baxo isku day inuu xisbi sameeyo taa markaa waxay keenin kartaa xisbi gaar oo isaga leeyahay rag xagan ka soo go'ay ay la midoobaan kadibna uu u soo bandhiga dadka kenyaanka ah olola uu galo taa markaa waxa la sidii kara markaa soo bixi kartaa dadka kenyaanka in inta ku qancaan fikirkiisa inay sameeyaan markaa taageero weyn oo la dareemi karo tusaale ahaan inay ku taageeraan qaab dibad bax ku taageeraan si guud iyo dhan walba ka taageeraan taa markaa waxay keenin kartaa inuu awoodiisa ay muuqato marka rajada kale ee la sidii kara waxa uu ku qaban karaa ama awood uu ku yeelan karaa waa dhanka inuu ka muuqdo waan arki doonaa laakiin sidee noqon doonto duu la yiraahdo waayahay aad iyo aad saas weeye waxaa kaleeto xusid mudan inay jirto iyada lafteeda haddii uusan systemku ka helinin oo inta badan africa aan ognahay cidda markaa systemka gacanta ku haysa inay guusha gaarto hadday doorasho dhacdo waxaa la leeyahay ruutu saameyntiisu ma yaro welina waxaa jirta saameyn badan laakiin waqtiga doorashadu soo dhowaato bisha soo socota ayaa waxaa aan idhaahday sanadka soo socda bishiisa maaj ayuu ololaha doorashadu bilaaban doonaa oo si weyn wadanka looga dareemi doonaa inta ka horeysana siyaasaddu waa ay sii socon doontaa laakiin isbedelka marba mar ka dambeysa laakiin qoladana dadaal waxay ugu jiraan inay iyagu talada sii joogi karaan qoladooda kaletana inay cadaawad abuuri karaan qoladaas sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen ay raadinayaan ama ay ku talagalayaan waa wax xaqiiqa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta wadankana Kenya iyo dadka arrimaha siyaasadda xogogaalku